xisbiga muxaafidka ee kulmiye ayaa habeennimadii xalay munaasabad ballaadhan hoolka mahuraan ee magaalada ceyrigaabo ugu qabtay mas-uuliyiin iyo taageerayaal kasoo diga rogtay xisbiga mucaaradka ee wadani waxaana munaasabaddaasi kasoo qayb galay afhayeenka xisbiga kulmiye wasiiru dowlihii hore ee duulista hawada somaliland iyo mas-uuliyiinta gobolka sanaag ee xisbiga kulmiye iyo weliba sidoo kale xubno kale ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasi la soo dhoweeyey xubnahaasi guddoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka sanaag yuusuf xasan faarax iyo guddoomisada garabka haweenka ee xisbigaasi xubnahan oo aan ahayn xubno keligood iska socda ee ah xubno wata taageerayaashoodii iyo awooddoodii iyo miisaankoodii iyo cududoodii iyo codkoodiiba kana soo diga rogtay xisbiga wadani wax weyn weynna ka tari doona xisbiga muxaafidka ee kulmiye qalbi furan iyo gacmo furan ayaanu runtii ku soo dhoweynaynaa. Runtii waa xubno ka soo jeeda bariga Sanaag, miisaan culusna ku lahaa. Intii kaliya waa aynu sugaynay ee dhinaca bariga ka sugaynay caawaynu helay xildhibaanada guddoomisada garabka haweenka dhahareed soo dhowaada ku soo dhowaada xisbiga la wada leeyahay, ku soo dhowaada xisbiga aan qariib ka lahayn, ku soo dhowaada xisbiga aan qalada lahayn. Annaga idinka soo horeyno halaag ma arag, hadhuubkiina lagu habay baanu haysanaa. Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey xogayihii hore ee xisbiga wadan iyo gobolka Sanaag iyo guddoomisada garabka haweenka dhahar iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi, kuwaasi oo halkaasi ka sheegay inay gebi ahaanba iska casileen xilkii ay ka hayeen xisbiga wadani kuna biireen xisbiga kulmiye. Xogayihii xisbiga wadani ee gobolka Sanaag aana xubin ka tirsan golaha dhexe xisbiga wadani, waxaan halkan ka caddaynayaa maanta ay taariikhdu tahay 8/12/2017 inaan iska casilay labada xilba, aana si cad ugu biiray xisbiga kulmiye. Muddo badan baanu ku soo shaqaynaynay sawqabsi iyo howlo badan iyo talada xisbiga aan loo sinayn, sidaa daraaddeed waxaan go'aansaday inaan ku biiro xisbi taladiisa la wada leeyahay dadkuna u simaya. Xubinta golaha dhexe iyo xubinnimadii xildhibaanimadii intaba waan iska casilay inaanu cududayada ku biirinay xisbiga kulmiye. Taageerayaashayada bariga Sanaag waxaan u sheegayaa inaan labadaa xubnood aan u hayay wadani aan iska casilay, inaanu ku soo biiray oo u soo digaroganay kulmiye. Waxaan leeyahay dee maanta waxaynu nimi meel naq lagu sugo. Maanta waxaynu taagannahay, waxaynu ka eegi karaa 7 sano ee uu kulmiye xukunka hayay, innaga siiba ceergaaba ahaan abaal weyn buu inagu leeyahay. Waa xisbigii waxqabadka, waa xisbi dhaqan geliyey in bulshada Soomaaliland ay noqoto bulsho siman, gacmaha ay saysata taraf ilaa taraf. Nimankan soo wareegay oo xisbiga wadani ka soo wareegay, annagu aad baan isu garanaynaa. Aniga farxad weyn bay caawayi tahay yarada tan inoo soo wareegtay oo ka soo wareegtay xisbiga wadani oo caawa ku soo biirtay xisbiga kulmiye ayaynu caawa soo dhaweynteysa halka isugu nibi. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlihii hore ee duulista hawada Soomaaliland Axmed Nuur Faahiye iyo afhayeenka xisbiga kulmiye Xasan Gaafaadhi, waxayna yidhaahdeen doorashada waa la saadaaliyaa. Waxaan ogahay xitaa inaanay isu dhowaanayn kulmiye iyo wadani, xitaa inaan laysu dhowaanay marka laysu dhowaadaa la yahdaa waxa weeye shaki galaay, xitaa inaanay isu dhowaanayn. Waxaan u mahadnaqayaa howlwadeennada xisbiga wadani ka soo wareegay ee go'aansaday inay codkooda iyo cududoodaba ku biiriyaan xisbiga kulmiye. Waan mar labaadna waan u mahadnaqayaa. Waxaanaan leeyahay tala idinma seegin, waxaan ku rajo weynahay inuu xisbiga kulmiye oo guusha sare gacanta sare yeelanayo. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceyrgaabo.